madaxweynuhuna casuumeeyey annaga iyo cabdiraxmaan ciro wuxuu nagu casuumay oo nagu waramay in casuumadana timi naga codsaday inaanu safarkiisa raacno. cabdiraxmaan wuu cudur daartay ee xumaan kuma maqlay, hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay, laakiin xumaan kuma maqlaan waanu soo duceeyey. kabacdi haddana waxa uu madaxweynuhu yeedhay annaga iyo cabdiraxmaan iyo labadii shirguddoon ee baarlamaanka iyo guurti shantida haddana fadhiisanay. haddana mar dambe waa la qabsaday in ku soo celiyo codsigii muuse madaxweyne muuse, haddana cabdiraxmaan cudur daartay, laakiin wuu caddaynayaa inuu hadhata oo sheego dadka inaan xumaan ee hawl u yaaleen. marka waxaa halkaa aad ka soo inaan saddex xisuuba iyo baarlamaanka iyo guurtooda inay isku raacsan yihiin safarkan iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaaba isku taagasan. inta waxaa raacda markaa dahowl baa laynagu baahan yahay maanta. halka marka hornimina madaxweynaha idiin sheegi doone de khayr baanu kala kulanay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. waa bilow barako ayaa insha allahu taala ilaahay inooga dhigi doona subxaana watacaala. gudihiina waan ka shaqeyn doona wax kasta wixii ku xidhan yahay gudaheena, itiraafka gudaheena ku xidhan yahay, midnimadeena ku xidhan yahay. hawl badan baa taala, haani guntee ka tolantaa baa la yidhi. haddii aanay inagu aanay dadkeenu midaysneyn, haddii aanaynu xuduudaheena gaadhin, haddaanaynu cadaalad keenin, haddaynu qabyaaladda iska dhaafin, haddaynu qaadka iska dhaafin, haddaana xaasidnimada iska dhaafin, cudurraasay nahayeen taaba ilaahay nagu dhuusay subxaana watacaala. doorashad kasta way keentaa dildilaac, laakiin wax dildilaacateenu baa ugu hawl yaroo nagu markii waa heshiinaa. dad waxaynaa isku tanaasula, is ixtiraamay nahay, wax kastaba ka horreysay danta qaranka tii unbaanu haddana bilaabna insha allahu tacaala. markaa qoladii ufootaysa ka warwarina anaguna ma suldaanayne ka warwarina haddaa insha allahu tacaala. soomaaliya shan soomaalida ay soomaaliya ka kooban tahay, shantaas soomaaliyeed inagaa ugu ilbaxsaneen, inagaa ugu tacliin badneen, inagaa ugu taajirsaneen, inagaa ugu suugaan badneen, inagaa calanka ka ugu horhelay. mid aanaynu shantaa gacan ka geysanna ma jirto. waxay nagu fogataa Muqdisho. waxaa la ii sheegay Cabdilaahi Ciise iyo ragga u ordatay gobonimadooda inay siimaanadeenu tigirada ka bixin jireen ilaa Jabuuta. waa garanaysaan NFD waa garanaysaan. dadkii markii kacdoon kacay la fiktimaas gareeyey waxay ahaayeen dad dhulkeena kasoo jeeda ahay. maantana inagaa u liidanaa, waxaa kaga hadana intaa in wax tarna waa inala wada colo wax inoo sheegaana garan mayno. afartooma rabaan inaan dowlad noqono, innaguna iskuma roonin. marka waxa waxaan ka adkaanaynaa iyagoo kaasoo waxay inoo mareegaanba ilaahay baa u maleegaya ma ogta iyagana. laana waxaan waxba u geysanayo isagu kuu geysanaya oo xaasidi geedka ma gaadho. laakiin hadda waxaan balan ku qaadaya inaan dhexgalabaan doonna horta saddexdan labadan yar aan ka xoreyno Muqdisho. dadkii usoo halgamay een wada shaqaynay een maxamed siyaad bala wada ridnay ayaan jecela insha allahu tacala inaan gacanta usoo gelna Muqdisho insha allahu tacala. intii laguu soo duulaha waa inaad u duushaa, intii laguu soo fakiri lahaa waa inaad u fakirtaa, intii laguu soo xarig laguu soo mareegi lahaa adu waa inu soo mareegtaa. waa inagu inoo isdaynaa iyaga aynu ku jeesana cadowgeena insha allahu tacala. waaye idunkuna waxaan ii sheegaynaa asxaabta waxaan u sameynay in qabyaalad lagaga baxo. waxaanu markaanu ciyaal xusbiga sameeyey ee anaanka daba sameeyey waxaan u ordinay in ay ka baxdo dowladda beeladnimada. waa inaynu ka baxnaa
beelaha dhexe iyo beelaha hareera wax ilaama jirto waa wixii ilagu soo beegeen ee xamarka soo baranay waa inaan waxaan ka baxnaa afka la inoo soo geliyay ee la inoo qaybinayo waa inaan ka baxnaa waa inaan ummad u dhaqanayaan ummad is nation building waa u dhaqanayaan walaalayaan maanta idinka u baahan wadan waxa maanta khatar inuu hayaa kuwa dibadda inaga shisheeya ma waa gudaheen kuwa Mareykan tagay iyo Yurub tagay ee intii waxba qabsan waayeen hargeysa iyo burcay ciyaar gaba soo eegay dadka isku diraya ee diaspora la baxday ayaa horta maanta khatar weyn adduunka uu maanta ninkasta godkiisa u hagaajisanaya Mareykan waa aragteen anuu fiisay Yurub tagay ayaa lay diiday inaan tago Mareykan maxaa lay ugu diiday waxa ku taala waligaa Soomaali ma siyaaratay ha shay chaqtig baalini qofka sabab gurigiisa lagu soo celinayaa waa inaan guriyeena hagaajisna waayo martida ka baxna ilaa lixankii marti bay unahay maanantaan canaka qaadanay si aan u kala baxnay ee wax u dhoofnay halkan oo baasi lahayn baan joog jiray oo inuu soo qaxmay qaxdinka uu inagu bilaabay lixdankii magan calankeena diibnay calankeena waa soo cishanay insha Allahu ta'ala waa inuu kaga dhabayna iyo inta la geeya jaamacadda carabiga geeya ee eeyada la geeya taasna inaga inagu xidantay inaga inagu xidantay insha Allahu ta'ala anagu markaa diyaar baan in la shaqeyno seen horeba la shaqeyn jirnay ilaa ciyaalana waa la shaqeyn jiray laana aanu qaran baan u baahnaa qabiil u baahnaa anuu caruurteedu waxa u baahantay meel ay diinteedu ku sadaasho u baahantay qaxoonti baan ku baxay 7 caruur ah oo mission bilow jiray baan laa u baxay oo ku qaxo layu li aan u baxsay naftayda inay taas caruurteedu ku dhacdo dowlad ma insha Allah inay caruurteedu ku dhacdo dowlad ma waa waa inaynu wixii leesanka wixii nagu soo dhici ka faa'iideysanay maalin kasta xawaala soo baxay every day ilaa ergaw tii u dambeysay subaanadu waxa soo baxay siinay waxa soo baxay toddoba xawaalo isku dhawaa ka soo baxay waxa ma ogin dad aan way inaga isku la muuqana maxaa waxa soo dhacaya waa hoggaan xumo halka aad arkay deserka ayaa maanta adduunka ugu qurux badan maskax baa keentay qabyaal dima keenay waa inaan maskax keenay oo leadership fiican keenay oo qofka shaqadiisa qabsada oo ka baxnaa siyaasada qofka soo professionalkiisa qabsada qofka soo waa siyaasi islaanta tamaadada uu yiri inuu isaa muxuu muuse bixilay yar leedahay naba tamaadadaadii sabab uu sabab lahayd dowladnimadu ma aha wasiirada bixiya dowladnimadu waxa way horumar barwaaqo tacalin in la wax bartaa way afar wasiir baa lagu siinay maxaa afarta wasiir ka halka hooyadii mu kish ee shaladii xaaskiisu mu buuxinayaa ya mar heerkiin wax siinay waa inuu ka baxnaa walaalayaa waa in dawladda ku xisaabtan maxaa qabatay wadan ma samaysay biyo ma keentay nal ma keentay waa waxa ku xisaabtan waa marka dadkiina dibadda ayaa maanta khatar ku haya Soomaaliland ka daaya waa qaybsta dad qaybsta meeshii la isoo tarxiilay gubisan xagaa la isoo